السلام عليكم. سوري يا صاحبي، مالك صوت كتبتين دولي دا في ده مقعي واحد مفارحك انا لا صوتين وهملا ميدي برشن السوق اللي هملا اسكو صاحبي يا مقالك انا ما تو خبر دونا سيدي اب سو عرفت تاتل كور مقالك سيدي اندها لوغا الى شو افتيرك كمبيوتر هذا بعد بعض ما سو ودينا سيدي اندها لوغا الى كرا افتيرك كمبيوتر صراحه انت بدن ما استعمال الكمبيوتر ما لا او بدن يا حكي استعمال الكمبيوتر احكمه waxa loo yaqaan youtube ay ka mid ah meesha ugu badan aan isticmaalno marka ku jirno aad loo yaqaan computerka soo galo waxa isticmaalna google chrome isagana waxa isticmaalno ayuu ka mid yahay salaahan marka waxaan rabaa hadda google chrome kan waxa waaye cadaan saarsta aad ku muuqdaa shaqo muuqato dhan waa cadaan soo galo ta youtube waa cadaan habeen madaw deeta marka iftiinka ay cadaan ka soo gudbinaya indheega aniga wax badan ayay ka bedelayaan waxa laga yaabaa in aragtidiisu ay ku yaraato bal hadda waxaan rabaa marka inaan ku tuso saddex farsamo farsamada ugu horeeyo sida shaashada youtube-ka ugu dhileed mid madow sidoo kale shaashadan google chrome-ka ugu dhileed mid madow iyadana waxaan soo kala ku tusoonaa shaashada computer-ka ugu dhileed mid madow saddexba ku tusoonaa way taakira yareena kidna ka soo qoranta personalize ee door doona horta marka hore shaashadan ayaan wax gariig doonaa madow tan ayaa marka hore madow gariig doonaa halka marka timaadid waxaan ka soo dooranaysaa ka soo qoranta colors ka soo dooranaysaa kadibna waxa ka dooranaysa halka ay ku qorantaa choose your color falaar soo se ay soo furayna kadibna waxa ka dooranaya taarka ayaan leen taarka ayaan dhigo hagaag waxa u jeeda hadda shaashadi waxa la iga dhigay mid madow waaye halka waxa ka bixi doonaa marka waxaan rabaa marka youtube oo kale inaa aado ayaan rabaa waaka waxa u jeeda madow ayaan youtube hadda madow ku soo baxay soo kale google waakaas madow ayuu ku soo baxay shaashada google waxaan rabaa marka farsamadan inaa hadda mid kale ku tuso salaahan youtube ka marka soo gashay hadda tan aniga waxa ugu soo baxday madowaad ugu soo baxsan waxa laga yaabaa in cadaan kugu soo baxdo haday cadaan kugu soo baxdo meesha ka qaadi kartid iyo meesha cadaanka uga furi kartid halka ay ugu tusay hadii aad madowga nacday oo dartid inaad ku soo furato waxa la yiraa cadaan dheer inaad ku soo furatid qaab yar ayaad ugu soo furi kartaa hagaag waxa ku dhufan halkaas ay ku qorantaa loogada halkaas ay kasoo baxaysa loogada kugu saaran channel youtube-ka ay ku dhufanaysa kadibna halka ay waxa ka raadinaysaa meel ay ku qorantahay appearance deface same halkaas ay ku qorantaa ayaad dooranaysa kadibna halkaan haday ku taa cadaan laydkaas ayaa ku doon haddaan hadda layd ku doon waaka maxay noqotay shaashadii cadaan noqotay oo jeeda haddii youtube kan diisi waxay noqotay cadaan sidoo kale hadii aragtay inaad madow ka dhigatid isla meeshi ayaad ku dhufanaysaa appearance layd halka ugu qoran oo ku sawiranta bishaas halka ay bishu ku sawiranta ayaa ku dhufan doona filarsi ku dhufan doona kadibna waxaan dhigi doonaa taarki ayaa dhigaya waaka way waxaan rabaa marka google ka halkaan qor marka soo gashay qoran waxaan soo kici doonaa google ka kadibna waxaan ku qori doonaa taarki reader extension for chrome key for chrome is marka ku qoro enter ayaa dhigi doonaa weeraray doonaa hagaag kadibna halkaas ku qorata taarki reader ayaan ku dhufanaa waaye saabeen taarki reader magu dhufatid magu dhufatid haddii oo soo hore kuugu wado hore kuugu jira meesha waxaan ku soo gali doontaa remove laakiin soo hore kuugu jira aad ayaa ku doonaa ku soo daraya ani hadda marka waxaan sameyn doonaa waxa si aad ila fahantiin computerka ayaan marka waxaan ka qaadi doonaa madowga computerka marka waxaan ka qaadi doonaa shaashadiisa taarki mooda ayaa ka xiri doonaa si aad ila aragtiin wax aan ka lasay ila fahantiin waaye waxaan sameyn doonaa qaybta ayaan waxaan dhigi doonaa like oo iftiin caadi ayaan ku soo furi doonaa saaxiib hagaag hadda marka waxaan soo kicinaa waxa la yiraahdaa google shaashadaan aan ku soo kaca add chrome hacks ayaa ku qoran add chrome ayaa ku dhufanaysaa kadibna waxaa leedahay halkaan aad ka dooranaysaa halka kuu soo saara qoraalka halka kuu soo saara add extension halka qoran ayaa ku dhufanaysaa waxa yar ayuu ku samayn doonaa kadibna wuxuu keeni doonaa shaashada waaka hadda waa lagu soo daray meesha aad u jeedid taarki mooti hadda waa lagu soo daray markaad waxaa soo kici doonaa tusaale ahaan facebook oo kale ayaa soo kicinaa facebook oo kale maxaa u jeeda shaashid madooba ayaa hadda ugu soo kacay shaashid madooba ayaa ugu soo kacay haddii aan qoro youtube hadaan qoro sidoo kale shaashid madooba ayaa ugu soo kici doonaa waxaan qori doonaa bbc news ama bbc soomaalia midaarta ayaa qoreysaa kadib maxaa ugu soo kici doonaa shaashid madoow hadaba marka waxaan samayn doonaa haddii aad dhibsatay madowga google chrome madowga aad ku dhibsatay oona madow kugu soo noqdo waxaa samayn doontaa waxaad samayn doontaa isla meeshii aan ka soo galnay marka hore daarki moodka googleka soo kicinaysaa kadibna halka soo searchka ayaa saa kuusoo sheegay waxaa ku qori doontaa daarki reader extension for chrome ayaa ku qori doontaa kadibna waxaa dhigi doontaa enter ayaa dhigi doontaa enter markaa tiraa qaybtaa marku ku keeno qaybtaa marku ku keeno waxaa dhigi doontaa halka ay ku qorantaa daarki mood ayaa kusii doori doontaa daarki mood ayaa kusii doori doontaa waxaa dhigi doontaa kadibna remove for chrome ayaa dhigi doontaa hadda google waxaa ka bixi doona waxaa la yiraahday daarki moodka ayaa googleka ka bixi doona bal hadda marka waxaa soo kici doonaa facebook iyo wixii marka waxaan rabaa inay ugu soo kacdo cadaan laakiin hadday cadaan ugu soo kici weydo
وحي يا مسخ انا بس ده عدنا يوصل كعض تارك موتك وقبل قرمك او كبح ويا انا دو حاجه قرصه نعمل فيسبوك ما وجود ده ساعه ده ما يوصل كعض هيوصل كعض ساعه ده ما هيوصل كعض عدنا يوصل كعض مره قرن معي ايه مدو على هذا دي عن هل مركو علش كسر قيادة دارك موت ده هل مركو علش او عن ساعه ده مركو الان صار واحد اللي يراد يعني تارك موت ده هل مركو صار اد كرمك ايه كده حائري اد ستيشن مركو يراد هذا حسوك عدونا واحد اللي يراد يعني فيسبوك يا صوت عدونا فيسبوك يا صوت عدونا صعب يعني أجاك فيسبوك أيات سوكا إنتونا سوكا أبغى أوسوكا عفير هاد ما أوسوكا ساشد مدو لكن مركي عن كسر ما أوسوكا ساشد عب هاد مركي عن كسر هاد دي عن كسر برامج كان ترك موت دي هذا مش عن كسر أو أنا إرادو إن دي أنا إرادو إن ترك ريدر إكستيشن وكرامة أبو قرب جوجل كده أنا ترك موت كسي دور عكس أبو قرب ترك كده أنا إرادو ريموف كرامة ريموف كرامة ده إرادو ماشي أمر كسكوكا ريموف كسر ريموف كسي هذا وين هاد مركي وعن سوكا إنتونا فيسبوك وعائلة تاعنا سيف عو فانتي فيسبوك وهكذا هذا محور فيسبوك وسوكا ساشد عدان جوجل كمرك عزتاس يا مارتا لو سارة لو جانا قال سوكا اليوتيوب كسي لو سارة يلو قال أيضا ورزلة فانا صاحب هذا يوتيوب هو عنوس عندك مصمة عندي دونا وعي قال دارك موت هكذا لو جانا يقول أنت سفرة لو جانا كيف سي دونا كده نحكي سي دورة دونا سوا ورقة كوسا شجابة هل كان يقول أنت أبيرن ستارك هكذا يقول أنت أيام كل فتوى كده نحكي دونا لوس دي فيس هدي عربو متكي او غرا او كوكر وسم يوتيوب كدي عربو او يوتيوب كلا كوسم ستارو لوس دي فيس ان دور دونا هدي ان دارك مدرب هل كان اكو قرنت هاي دارك تم هي دور دونا هدي عربو لايدنا او افتين عدان عربنا وا دور دونا هل كان اكو قرنت هاي لايت انا دو عربا متكي يوتيوب كلا او ترغل كلا كلا او ترغل لوس دي فيس تم يعني دونا وين كدنا علي دونا ريفرش ريفرش عندي دونا واكا راوجي ده هدرتان ان هي هل كان ايغا سو بخداي شاشد عد ايا وجودا ان اي هلكان ايغا سوبخدا سابيا waxaan filayaa qof walba oo inaga mid ah saddexdii farsamo ee aan horay ugu soo hadlay waa fahantay farsamada koobaad oo ay qaas shaashada computer ka dhigna mid madoob anagoo kasoo galnay baasnaalis kadibna ka sii doornaa kasoo ku qoran tarna color ku qoran tahay kadibna ka sii dooranay like hakis ka dhigna tarki and soo kale youtube ka asagana waa fahantay sida filaa sabiyad google chrome wasna wada aragno practical fiican ayaan ba baartay ku sameeyay haga هذه هي تمام كورن مقال سوبر مقال كليكسر سوكر سيشر غير طيب توصي الكومنت ويسو على يكتب نو سوبر قناتك سبسكرايب صار قد نفرق قبل لك سي فيديو وضو او كوغو سوبر كما سنيد داو شباب.